booqashadan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk ee dalka mudane xasan cali kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam ay ku tageen deegaanka goobweyn ee loo dalxiistago ayaa ahayd ogaanshiyaha xaalada dhabta ee ka jirta deegaanadaasi loo dalxiistago iyo sidii ay usoo indhindheen lahaayeen goobaha dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala gobolka jubada hoose gaar ahaana deegaanka goobweyn waa halka webiga juba iyo badweynta hindia ay saga daraan halkaasoo ah goob indhaha uroon bilicdeedana ay kusoo jeedanayso iyadoona maantay madaxda qaranku ay halkaasi gaareen ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa guud ahaan soo kormeeray halka webiga badda uu kaga daro ee goobweyn isagoona indheindheynayay xaaladda ka jirta halkaasi iyadoona markii dambe qadasharaf halkaasi loogu sameeyey ra-iisul wasaareha xukuumadda federaalk ee dalka iyo wafdigii la socday ee golaha wasiirada ka koobnaa waxaana ay sidoo kale ay soo kormeereen inta badan webiga hareerihiisa iyo sidoo kale deegaanka goobweyn guud ahaanba waxaana markaasi ra-iisul wasaarahu bogaadiyey xaalada ka jirta halkan oo ah deegaanka goobweyn oo ah goob dalxiiska ku wanaagsan waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in deegaankan la maalgashado si bilicda iyo guud ahaan goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay dib loogu soo celiyo deegaanka gobweyn oo laga xoreeya kooxaha nabaddiidka ayaa haatan waxay noqotay goob markaasi loo dalxiistago isla mar ahaantana guud ahaan bulshada jubbaland iyo dadka soomaaliyeedba ay u dalxiis tagaan iyadoona halkaasi qadarsharaf loogu sameeyey ra-isul wasaaraha waa booqashadii labaad oo ra-iisul wasaare xasan cali kheere uu ku tago deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee gobweyn isagoona u kuurgalaya goobaha muhiimka ahi ee dalxiiska ee ku yaala gobolka aadan maxamed salaad raadiahay telefishinka qaranka magaalada kismaayo